kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa channelka xulashada wararka waa maalin qamis ah taariikhdu ay ku beegantahay 25ka bisha 6aad ee juun sanadka 2020 wararkan idin heyno kuwooda ugu waaweyn waxa ka mid noqon doona dawladda federaalka Soomaaliya oo si la yaab leh u shaacisay sababta ay ula safatay dawladda Ethiopia ugana biyo diiday qaraarkii jaamacadda Carabta Mareykanka oo bahdilay awoodda dawladda madaxweyne farmaajo hoggaamiyo sir badan ka shifay waxaad sidoo kale wararkeena ku daawan doontaan halka uu ku dambeyn doona khilaafka cirka isku sii shareeraya ee u dhaxeeya madaxweyne farmaajo iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi madaxda madasha xisbiyada qaran iyo qaar ka mid ah madaxda dawlad goboleed dadka dalka oo isku khilaafsan maqaamka gobolka Banaadir xuquuq ku saabsan beesha digil iyo mirifle oo diidan in gobolka Banaadir uu matalad ka helo golaha aqalka sare madaxweyne farmaajo oo dhabarka aadin doona ra'iisul wasaarihiisa khayre marka ay dhamaadaan maalmaha isxulafaysiga iyo warar dheeraad ah oo laga helayo nin walaalkiis toore nafta ku dhaafiyay isku soo noqod wanaagsan marka la daawadayaal intaas aad daawateen xahayeen qodobada ugu waaweyn ee wararka channelka xulashada wararka hadii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay ee channelka waxaan ka codsanayna in aad subscribe saarto si aad ula socoto macluumaadka warbixinada iyo wararka joogtada ah ee aan halkan soo gelino waa hagaag waxaan ku bilaabayaa dawladda federaalka Soomaaliya ayaa si la yaab leh u shaacisay sababta ay ula safatay dawladda Ethiopia isla marhaantaana ay uga biyo diiday qaraarkii ka soo baxay jaamacadda Carabta wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Caawad oo wareysi bixiyay ayaa waxa uu kaga hadlay sababta ay Soomaaliya u diiday qaraarkii ka soo baxay jaamacadda Carabta isla markaana ay ula safatay dawladda Ethiopia Mr. Awad ayaa sheegay in dawladda federaalka ay qaadatay go'aankaasi iyadoo eegayso danaha gaarka ah ee darasnimada iyo saaxiibtinimada labada dal waa Soomaaliya iyo Ethiopia wasiirka ayaa xusay in wixii dhibaato ah ee soo gaaray Ethiopia ay sidoo kale soo gaarayaan Soomaaliya isla marhaantaana aysan dalkeena wax dan ugu jirin khilaafka ka dhaxeeya dalalkaasi Ethiopia daris baanahay saaxiib baanahay sidaas darteed wixii dhibaato ah oo Ethiopia gaara annagana wayna soo gaarayaan Masarna saaxiib ayaa la nahay marka Soomaaliya dan ugu ma jirto khilaafka dalalkaas dhexmara ayuu yiri Mr. Awad oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya sidoo kale waxa uu intaas ku daray in mowqifka ay qaadatay dawladda federaalka ah ay la qabaan dalal badan oo ay ka mid yihiin Djibouti iyo Qatar annaga mowqifkeena oo ah inay nala qabaan dalalka aan walaalaha nahay ee Djibouti iyo Qatar wuxuu ahaa in khilaafka ku saabsan biyo xireenka ay dhiseyso Ethiopia ay isku waafaqi laayihiin masaarida iyo Suudaan in lagu dhameeyo wada hadal qaraarka ay Masar soo bandhigtay wuxuu dhigayay in Ethiopia aysan buuxin karin biyo xireenka ilaa laga heshiiyo dawladda Ethiopiana heshiis way ogashahay laakiin waxay diidan tahay in waqti looga dilo wada hadal dheeraanaya ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Caawad muddooyinkii la soo dhaafay ayaa waxa sii xoogaysanayay xiriirka Soomaaliya ay la leedahay wadamada gobolka sida Ethiopia iyo Eritrea waxaana dhowrkii sano la soo dhaafay uu u socday wada hadallo saddex geesood ah oo ay yeelanayeen madaxda dalalkaasi dawladda Mareykanka waxa ay bahdishay awoodda dawladda madaxweyne farmaajo hoggaamiyo iyadoo sir badanna banaanka soo dhigtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wali ah kuwa aan awood u lahayn inay ka saaraan meelaha ay ku xoogan yihiin al-shabaab taas oo suurtagelisay in al-shabaab gacan ku hayso qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya sida laga soo xigtay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo iyadu markaasii bahdishay dawladda madaxweyne farmaajo wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ku xustay warbixinteeda wadaniga ah ee la xiriirta argagixisnimada 2019 inay muuqato in aan guul laga gaarin al-shabaab kadib 13 sano oo dagaal ah waxa ayna sanadkii la soo dhaafay fuliyeen in ka badan 1000 weerar oo ka dhacay gudaha Soomaaliya iyo waqooyiga Kenya sida ku cad bayaanka Mareykanka qaybta Soomaaliya ee sahanka sanadlaha ee adduunka ayaa ku qiyaasay in al-shabaab ay dhan yihiin tiro ahaan inta u dhaxaysa 7000 ilaa iyo 9000 oo xubnood wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ma sheegin lacagaha ay u qoondeysay dagaalka ka dhanka ah al-shabaab balse waxa ay xustay in dawladda madaxweyne farmaajo ay ku fashilantay inay wax ka qabato dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha al-shabaab iyadoo sheegtay in ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya aysan awood u lahayn inay al-shabaab ka saaraan meelaha ay dalka kaga sugan yihiin hawlgallada lala bartilmaameedsaday al-shabaab oo ay fuliyeen cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya ee Mareykanku tababaray ayaa lagu sheegay warbixinta inay u taagan yihiin dagaalka al-shabaab si ka duwan weerarada kale ee ciidamada qaranka taas oo ka dhigan in Mareykanku uu hoos u dhigayo awoodda ciidamada dawladda Soomaaliya mas'uuliyiinta Soomaaliya
waxay ku guul dareysteen hirgelinta isbeddelada amniga qaranka iyo sharci u dejinta oo gacan ka geysan kara kor u qaadista awoodda dawladda ee sugidda iyo maamulidda si hufan dhammaan heerarka dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada ayaa lagu sheegay warbixinta ka soo baxday Mareykanka. Isku soo wada duub oo hadalka ka soo yeeray dawladda Mareykanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dawladda federaalka Soomaaliya ay mar waliba ku celceliso inay dalka sida ugu dhaqsiyaha badan uga saarayso dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxda madasha xisbiyada qaran iyo qaar ka mid ah madaxda dawlad goboleedyada dalka ayaa isku khilaafsan maqaamka gobolka Banaadir. Xildhibaanada ka soo jeeda dawlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa diidan in la furo kalfadhiga baarlamaanka ee maanta, waxayna sheegeen in matalada gobolka Banaadir kahor inta aan la sixin ay tahay in laga heshiiyo sida xubnaha loo qaybsanayo, taas oo ay diidan yihiin mudanayaasha u badan xildhibaanada beesha degan Banaadir, Waqooyi, Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxa xisbiyada qaran madaxdooda Xasan Sheikh Maxamuud iyo Shariif Sheikh Axmed iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland ayaa ku kala aragti duwan arrinta gobolka Banaadir. Waxa arrinka la leeyahay filas Soomaaliya ayaa u aragta fursad kale oo ay ku soo laaban karto iyadoo arrimahan oo dhan ay aqalka sare sheedda kala soconayaan. Jubbaland iyo Puntland ayaa laga yaabaa inay dib u dhigaan madaxdooda inay yimaadaan Muqdisho sabab la xiriirta inay diidan yihiin waxa socda iyo ololaha doorasho ee iyaga lagu dabayo. Markaana xog ku saabsan beesha digil iyo Mirifle ayaa diidan in gobolka Banaadir uu matalaad ka helo golaha aqalka sare. Xildhibaanada digil iyo Mirifle ka soo jeeda ayaa diidan in Muqdisho matalaadeeda aqalka sare la ansixiyo iyaga oo ku andacoonaya in dadka gobolka Banaadir aysan ogoleen in beelahooda ay wax la qaybsadaan. Dhammaan xildhibaanada ayaa wada jooga fila Hargeysa maanta, waxaana soconayay kulamo markaasi duceedyo lagu qancinayo inay qayb ka noqdaan dadka saxeexay mooshinka awoodda matalaadda lagu siinayo gobolka Banaadir. Xogtani oo aan ka soo xiginna xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa golaha shacabka, islamarkaantana kulankii maanta xaadiray, ayaa iyagu inoo sheegay in arrintaasi la isku mari la'yahay. Tani waxay sii cakiraysaa marxaladda kala guurka ah. Shalay war ka soo baxay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi waxa uu sharci darro ku sheegay warqado been ah oo loo qeybiyey sharciyada ay golaha shacabka ka doodayaan imika. Dhanka kalena kulankii maanta ee golaha shacabka ayaa saacado hakad galay kadib markii gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan uu hor istaagay mooshinka matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare. Xildhibaano gaaraya 130 mudane ayaa shalay mooshin ay ka keeneen ku dalbaday in gobolka Banaadir aqalka sare laga siiyo 13 kursi, waxaana qorshuhu ahaa in maanta cod loo qaado mooshinkaas, balse waxaa soo istaag ku sameeyay gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan. Waxaa soo baxday in arrintaas uu diidan yahay Maxamed Mursal, isla markaana uu isku dayay inuu ajendaha ka saaro, taasi oo xildhibaano badan ay ka hor yimaadeen iyaga oo ballan qaaday inaan kulanka markaasi looga hadli karin arrimo kale. Lama oga sababta ka dambaysa in gudoomiyaha golaha shacabka uu soo istaag ku sameeyo mooshinkii shalay loo gudbiyey ee ka dhanka ahaa matalaadda gobolka Banaadir oo ay ku saxiixnaayeen in ka badan 130 xildhibaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhabarka aadin doona ra'iisul wasaarihiisa Khayre marka ay dhammaadaan maalmaha isxulafaysiga. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta lagu guda jira muddo xileedka dowladdiisa waxay dhabarka is aadinayaan dad badan oo xulafo ay ahaayeen oo uu ku jiro ra'iisul wasaarihiisa Khayre, sida uu sheegay taliyihii hore ee Nabad Sugidda, taliyihii hore ee hay-adda NISA Cabdullaahi Maxamed Sambololshe ayaa rumaysan in maalmaha isxulafaysiga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ay yihiin kuwa sii tirmaya. Sambololshe ayaa caddeeyay in siyaasiyiinta mucaaradka ay ka shaqeynayaan sidii uusan dib ugu soo laaban lahayn dalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maadaama waqtigu dhammaanayo. Farmaajo wuxuu yaqiinsaday inuu noqdo sun kuwa ay xulafada u ahaayeen oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaare Qeyre, ayaa lagu waramayaa in ay kala tegayaan halka mucaaradka uu abaabulayo sidii uu meesha uga saari lahaa, ayuu yiri Sambololshe. Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ay madax ka noqdeen wasiirro ka mid ahaa xukuumadda Qeyre ayuu carbaabay, balse wuxuu si cad u sheegay inay saameyn ku yeeshaan Puntland iyo Jubbaland. Siyaasadda Soomaaliya kuma cusba in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay isku aragti noqon waayaan dhammaadka muddo xileedka dowladda, waxaana jira warar sheegaya in Qeyre uu damac uga jiro xilka ugu sarreeya ee dalka. Ugu dambeyntiina warar dheeraad ah ayaa laga helayaa nin walaalkiis tooray nafta ku dhaafiyey. Falkan ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Siisi oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana ninkan oo lagu magacaabo Xasan Nuur Ciroobe
ود لي ولال كيس كير أو لغو مقا عابجري عبد ناصر نور عروبي داد كو كسوغان حافد و ديلكو كرد عاي ايا شيغا ان دا عددان او اي كارغ جحين اي كرد عادي بنانك هوري اي قريغو دا كدمركي او كدوات تبانجير و توري لدا عاي ولال كيس كير تااسو كنتي ان ولال كيارا و هالكاسي كو جيريو دا ولي لما عدين سببتا كنتي ان ويل كاسي دلان يرادا احا و توري كو ديلو ولال كيس وحانا ورالك الهيليو اي شيغا يان inu goobta ka baxsaday ninka dilka geystay ciidamada ka tirsan booliska degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa tagay guriga ay dhacdadan ka dhacday iyaga oo baadi goob ugu jira ninkii dilka arxan darada ah geystay bishii hore ayay ahayd markii xaafada Raadeerka oo ka tirsan degmada Dayniile ay haweenay tooray ku dishay saygeeda oo ahaa gudoomiyaha waaxda halgan ee degmadaasi Dayniile maalmihii u dambeeyay magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa waxa ku soo badanayay dilal kala duwan oo siyaabooyin kala duwan ay u geysanayaan askar ka tirsan ciidanka dawladda Soomaaliya koox burcad ah iyo dad kale waxaan ugu dambeeyay dilkii xalay lagu dilay magaalada Muqdisho gabar daayir ahayd oo lagu magacaabi jiray Xamdi Cabdullaahi waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen askarigii ka dambeeyay dilkii xalay loo geystay Xamdi Cabdullaahi oo ahayd gabar dhalinyaro ah oo ku noolayd magaalada Muqdisho gudahan da wadyaal wararkii wad kala socoteen channelka xulashada wararka intaas ayay ku dhanyihiin fadlan hadii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay ee channelka waxaan ka codsanaynaa in aad subscribe saarto gambaleelkana aad furato si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela macluumaadka warbixinada iyo wararka joogtada ah ee aan halkan soo gelinno wad ku mahadsantiin daawashadiina intan wararkan wararkooda xiga ku kulmi doono dhamaanteen isku duuban oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo